odayaashan uqaashan wax garad kan iyo sidoo kale dhalinyaradu oo shir jiray ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudor waxay kaga hadleen shir ay qabsan lahayd beeshoodu isla markaana ay tilmaameen in aan loo dhameyn shirkaasi waxaani ku baaqeen odayaashan wax garad kan iyo sidoo kale madax dhaqameedkani in la sameeyo guud ahaan bashir loo dhanyahay si ay hooday ugu tashadaan dadkani waana kuwan odayaashan wax garad kan iyo sidoo kale dhalinyaradu oo ka hadlay arrimahaasi dhammaan waxaan halkan kaga baaqaynaa oo ugu baaqaynaa dadka Sheekh Sheikh Madibe ama ummadda dhammideed in aan shir la qaban karin aan loo dhammayn oo la iskaga mid ahayn taasoo koox naga mid ah dabacday falqalada inay ka samaysay beesha dhexdeeda annana aanu ku diidanahay waxaanu ka jecelnahay mid loo dhan yahay oo la iskaga mid yahay shirkaasi inuu ahaado waxaanu markaa u sheegaynaa ummad in aan la qaban karin shir aan loo dhammayn oo aan odayaasha iyo waxgaradku u dhammayn oo aan la iskaga mid ahayn oo qolo ku adeeganayso inaan la qaban karin alxamdulillaahi rabbil caalamiin walaalayaal waxaan idiin sheegayaa magacaygu waa Qadir Aadan Maxamed Cali meeshaan kaadina waa gobolka Togdheer Burco caasimadda gobolkaas weeyaan waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo caalamka iyo dhammaanba meesha reer Sheekh Madibe oon ka tirsanahay in yacni shir Aadan Maxamed ah oo ma garanaysa aan loo dhammayn in aan ma garanaysa beesha loo qaban karin qayb kamida oo beesha kamida in waxba mateli karaynin muhiimaddu waxay tahay haddii nabad iyo wanaag iyo horumar iyo beesha laga rabo waa inay beesha u dhammaataa wax kasta ay ka tashanayso iyo aayahood iyo danahood ay ka tashadaan marka waxaan ka soo horjeednaa shir yacnihii qayb kamida beeshu inay u fadhiisato taas waxaan u aragnaa fidqallo iyo ma garanaysa qalalaase taasna wax loo baahan yahay maa xag dowladeed iyo xag shacab iyo xag sharci midnaba shir aan loo dhammayn oo dhicisa inaan laga geli karin ayaanu dhammaantayo ayaanu codsanay waxaanu leenahay haddii aanu nahay odayaashii haddii aanu nahay waxgaradka ahaa haddii aanu nahay culimaudiinkii haddii aanu nahay caqligaradkii aayahayagii waxaanu ka garanay inaan shir aan dhammaystirayn inaan laga qaban karin in aanan hadeebku rayhadhuta isku qoomamayn waa shirkaasoo ah mid aad iyo aad iyo aad dhammaystirkiisa aanu isugu iman doonno aan inta qoys naga maqan yahay ee aanu gaari karayno aan laga taataaban aan lagu baaqaa isu diraa sheekh sheekh madiin meel kastay joogaana baaqa waan u diray mana aqbali karo koox goosata ah koox goosata ah oo iyago qaarad gooniya wata oo qaranimada iyada iyo noloshayada iyo dhaqanka iyaga baabi'inaya inaysan qaban oo aan la qaban shir kala dhantaaban oo aan dhammaystirayn waan Aadan Maxamed isugu dhammayn inaan la qaban baanu ku codsanaynaa beesha ma dhibaan dhammaanta uqaasheeda waxgaradkeeda odayaasheeda iyo guurtideedaba waxa weeyaan dan gaara dhallinyaro leh ama odayaal leh ama dad leh baa jira dadkaas inaanu waxba laga aqbalin ayse ka qabsoonin ayaanu codsanaynaa beesha ma dhibaana waxaanu ku codsanaynaa shirka inaan la taabagelin uyse hirgelin ooso qabsoonin shir aan la isugu dhammayn Burco waxaan ku sugnay muddo badan shirkaygana wuxuu noqday in dad gaas ah oo dana gooniye leh ay bushiyaan marka waxaan ka codsanaynaa beesha Sheekh Maqdibe inaysan qayb naga mid ah ise qaban karin shir sharaa'id ama doorasho isku geli karin ayaan ka codsanaynaa si aysan beeshu aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo aatiinkeeda ay ka tashato waxaan isoo gudbinaa baaq baaqaasna waxaan ku salaysan yahay macnihiisu inuu Aadan Maxamed shir oo mag iyo moolaca iyo dhaqan oo ku wadaagayay inaan iclaansanay shirkii aan dhaqaale u arursanay shirkii markuu saa nagu socday balantiisu inaan rag ka mid ah beesha Aadan Maxamed ay habaabin iyo maray habaabin ku sameeyeen sidaa darteed marka ay wajiga shirkii iyo macnaha design kale ay noogu bilaabeen sidaa darteed anagu shirkii iclaankii gobolka Togdheer waa nibid waxaan saga nabi ilaalaas casir ilaalaas kaambooni hadaan nibid ragga shirkii qaybtood ma soo ajiibin shirkii wajiga loo dhigay maan u nimid anagu hadda kulli shirkaha waqti dambe oo ilaahay idmo baan rajaynayaa inuu qabsoomi doono waxaan marka baaqa u soo direynaa walaalahay Reer Sheekh Maxamed Madibe oo mar la mar saddexaad waxaan ku celinaynaa codgaama codderna ugu soo gudbinaynaa odayaashan hadda ay ku hadleen inayna aqbali karin go'aan ka soo baxa iyo go'aan ay soo gudbiyaan kooxda danaha goonida leh sidaa darteed marka waxaan leenahay adinkoo shafan adinkoo qiimeysan oo isku duuban oo runtii baa inaan facayna anagoo kala quuban in ma aan facayno.